gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jeed cusmaan iyo wafdi uu hoggaaminayay oo gaaray deegaanka feerfeer ee gobolka hiiraan ayaa amaro kasoo saaray shaqaaqooyin yaryar oo maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay qaybo ka mid ah deegaankaasi deegaanka feerfeer iyo tuulooyin dhowr ah oo hoos taga degmadaasi xuduudna la leh dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ayaa horay dagaallo ay ugu dhex mareen laba beelood oo kasoo kala jeeda hiiraan iyo sidoo kale dowlad deegaanka kuwaasi oo ugu dambeen heshiis hordhac ah laga gaaray saddex bilood kadibna lagu ballamay in ay isugu imaan doonaan mas-uuliyiinta deegaanka iyo kuwa kale ee kasoo jeeda dowlad deegaanka soomaalida etoobiya saddex iyo labaatanka bishan aynu ku guda jirnana lagu dhawaaqay in la xalinayo shaqaaqooyinkaasi gudoomiye cali jeed cusmaan ayaa sheegay in carqaladaha mararka qaarkood ka dhaca feerfeer ay yihiin kuwa lagu carqaladaynayo shacabka deganaanshihiisa waxaana dhinaca kale uu tilmaamay inay gacan bir ah ku qabanayaan cid walba oo dhibaato ka geysata deegaanka feerfeer ee gobolka hiiraan waxaana uu intaasi sii raaciyey in maalmaha soo socda maamulka gobolka uu qabanayo kulamo lagu soo afjarayo shaqaaqooyinka ka dhacay deegaanada gobolka hiiraan cid allaale ciddii nabadda caqabad ku ahna in gacan bira lagu qabto ayaa lagu afrafariistay waxaan rabnaa nabad waxaan rabnaa horumar waxaan rabnaa wax waara in la gaaro intaasoo dhanna waxa furo u ah nabadgelyada ayaa furo u ah wax sidooda isaga socdo oo fowdo ku dhammaadaana adduunka kama jiraan talada aan maanta u nimid ee odayaasha dhaqanka iyo anigu aan ku wada soconnay waxay ahayd cid kasta oo nabadda caqabad ku noqoto in isku meel looga soo jeesto waxaa la carqaladaynayaa nabaddaan ku baaqnoon hore ugu baaqnay waxaa la carqaladaynayaa horumarkoo dhan intabana inaan gacan adag lagu qabto waa ka ballannay gogol dib u heshiisiinaa la rabaa in la dhigo waxaa la bilaabayaa hadda oo maalmaha fooda nagu soo haya bilaaban dhammaan doona haddii alla idmo xurgufti yareed ama colaadii yareed ee ka dhacday labada reer ee ugu dambeysay jajeele iyo makane waxaan rabnaa in dhammaan inta xasaasiyo dhex tiilay ama xurguf colaadeed ka dhexaysay in nabad lagu soo dabaalo waxaan rabnaa gogashaas in meeshii lagu heshiiyaa la dhigi doonaa ama beledweyne la dhigi doonaa ama feerfeera la dhigi doonaa hadba meeshii lagu heshiiyo waxaan rabnaa qof kasta oo dhib qaba ama laba reer oo kasta oo soomaaliya oo dhib qabta inaan wada fariisino gogol isugu keenno maxaan ku yidhaha gogashaa nabadeedna waxa dhigaya maamulka waxaana isugu keeni doonaa si hufan ayaan isugu keeni doonaa qabaa'ilada ku dagaalamay meelaha dhacdooyinku ka dhacdhaceen hadday tahay dhinacaas iyo degmada matabaan iyo hadday tahay meesha hadda aan joogno iyo haddii meel ka sii duwanba ay tahay dhammaan waxa gobolka hiiraan carqaladaahoo ka jira inaan gogol nabadeed ka dhigno gogashaas wax lagu dhammeeyo sidii loo xaajoo jira loo xaajoodo cumar guux warbaahinta city